magaalada Hargeysa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay buug la magacbaxay tahriibkii 10 sano buugaasi waxaa qoray Yasiin Jaamac Ducaale oo muddo 10 sano ku jiray tahriibuu isaga gudbay dhowr qaaradood oo adduunyada ah munaasabada buuga lagu daafurayna waxaa ka qayb galay masuuliyiin qoraayo iyo marti sharaf kale buugana ayaa waxaa daabacday shirkadda Hilbres waxaana afka shirkadaasi ku hadlay Maxamed Axmed شركه هيل برس وشركه تابعات ان وحلو اساسي ودمنت iyo tayinta ee dhiganayaasha iyo maktabada Soomaalida in muddo yar oo ay jirtay wax soo saarkeedu wuxuu gaaray heer 180 buugta Soomaalida hadda Soomaaliga af Soomaaliga lagu akhriyo ay shirkadu daabacday in shirkadu waa shirkad tabacadeed marka laga tago buugta waxay daabacdaa dhamaan adeegyada tabacad oo kale een waxa la shaqeysaa qoraayada oo qoraayadu waxay kala shaqeysaa bandhigyada een tafaftirkii buuga mashqadiintiisi quraaridiisi iyo dhamaan hawlihii kale ee aad ay bandhigtahay shirkadda waxay leedahay wax gaar ah oo turjumaad ah oo fulisa adeega turjumaada een waana mashruuc ay u talagashay in lagu turjumo buugta aqoonta xambaarsan ee luqadaha kale ee qalad ku qoran een wuxuu bilaabay sanadihii soo dhaafay isagoo iyo mashruuc kale oo buug caruureeda oo isaguna kamid ah xusuusta shirkadda Hilbres qoraaga buuga Yasiin Jaamac Ducaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay cutubada uu ka kooban yahay buugani oo ah kuwa aad u xiiso badan in ku siman 20 wadan ayaan cagta soo dhigay dhulkaasi waxaan ku maray lug waxaan ku maray baabuur waxaan ku maray doon waxaan ku maray laash waxaan ku maray huuri waxaan ku maray dayuurad waxaan ka talaabay bado waxaan ka talaabay wadiyo waxaan jibaaxay kayma jiqa oo habeen iyo maalinba haddii uu libaaxu ku arko uu ku diiranayo sababta oo ah adiga ayaa ka gardaran oo ku doontay kaymihii uu boqorka ka ahaa boqorka kaymuhu ma laha xabsi oo wax ku xiro sidaa daraaddeed wixii soo gala kaymahaasi uu boqorka ka yahay waxay ku xukumayeen in la cuno waxaan dambalay lama degaano waxaan ka tallaabay bado waxaan ka tallaabay webiyo waxaan jibaaxay kayma jiqa oo habeen iyo maalinba haddii uu libaaxu ku arko uu ku diiranayo sababta oo ah adiga ayaa ka gardaran oo ku doontay kaymihii uu boqorka ka ahaa boqorka kaymuhuna ma laha xabsi oo wax ku xidho sidaa daraaddeed wixii soo gala kaymahaasi uu boqorka ka yahay waxay ku xukumayeen in la cuno waxaan ka tallaabay bado waxaan ka tallaabay webiyo waxaan jibaaxay kayma jiqa oo habeen iyo maalinba haddii uu libaaxu ku arko uu ku diiranayo sababta oo ah adiga ayaa ka gardaran oo ku doontay kaymihii uu boqorka ka ahaa boqorka kaymuhuna ma laha xabsi oo wax ku xidho wixii sababtoo ah adiga ayaa ka gardaran oo ku soo doontay kaymihii uu boqorka ka ahaa wixii soo gala kaymaha uu boqorka ka yahayna waxay ku xukumayeen in la cuno waxaan dhambalay lama degaano aan geed iyo biyatoona lahayn waxaan galay xabsiyo kala duwan oo ku yaalla waddamo kala duwan gaajada iyo haraadkuna waxa ay noqdeen saaxiibaday Cabdiqani Yuusuf Galeyr agaasimaha saadaasha hawada ee Somaliland iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee u ciid Maxamed Cali Bilaal ayaa qoraaga waxay ku bogaadiyeen dadaalka uu geliyay buugani oo ay sheegeen inuu yahay mid dhaxal gala oo wax badan laga faa'iidi doono baaxadda uu buuggu ka hadlayo haddii aynu isnidhaahno soo kooba runtii ma soo koobi karno waayo buuggu wuxuu taabtay dhammaan axwaasha iyo nolosha qaybaheeda kala duwan waxyaabaha intii yaraa ee aan buugga hayay aan ku arkay waxaa ka mid ahayd buuggu inuu ka warramayo
een laga soo bilaabo nolosha aynu dhaqanka u leenahay ee dhinaca miyiga iyo nolosha magaalada een waxyaabaha kale ku xusan waxaa ka mid ah ee dhulku wuxuu qaybsamaa bad iyo berri yaasiin jaamac ducaale oo qoraaga buugga ahi inuu badaha dunida iyo dhammaan berriyada malaa shanta qaaradood waxba uma dhinnayn wadamo badan buu tegey wadamada hadda isagoo xoran muu tegey xoog buu ku galay wuu tahriibay tahriibtu waxay leedahay dee dhibaato xor qofku ma aha marma wadan buu iska gelaya isagoo bilaa fiisa dad baa kaxaynaya waa midaamo kaymaha uu rajeexay ee dhibaatada leh ee leh halimada ee leh dee baqdinta ee leh cabsida wax walba uu la kulmaya qofka binaadanka marku tahriibo aniga iyo yaasiin waxaan ku kala duwan nahay hal arrin anigu ma tahriibin weligay laakiin waa tacabira tacabirka iyo tahriibta waxay u kala duwan yihiin tacabirku waa qof xora isagu oo iskii socda shanta qaaradooduu tegay yaasiin waan tegey laakiin shantaba anoo diyaarad fuusan ma tegey oo iskay dee u socda markaa difranka ay leedahay waa taa واو اسبوعي سوف يعي صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي ما عاد كش بطل واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها